محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح شنو هذا؟ شنو هذا صلاح؟ ما هذا يا صلاح؟ سلطان البطولة الإنجليزية، هذا هو نجم الكرة المصرية، فخر الكرة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت أو أي بشو تهي سداد يطبنك بشي اللحاد لبكن يسغالي يطبن وحا نوفر مي ونوبلاب ميا mid kamida dhirigelinaha markaska daarul xifdi ugu tala galay ardayda qaybta anshidada ah ee ardayda lagu dhirigelinayo waxa saaka noo bilaabmayay tartanka kubada cagta oo ay ka qayb gali doonaan 4 kooxood oo kamida ardayda markaska daarul xifdi dhigata tartanka kubada cagta wuxuu kamid yahay barnaamijyada uu markasku ugu tala galay inuu ardayda ku dhiirigeliyo dhanka sportiska tartanada ay noqoto kan aynu maanta furayno oo kale tartanada quraanka iyo tartanada kale ee waxa weeyaan iyaguna faraha badan leh saaka waxay noo bilaabmaya tartankaasi kubada cagta oo ay ciyaarayaan waxa weeyaan 4 kooxood biidin ilaahi taala kooxda ku guuleysatana insha Allah taala markaynu xaflada qabano ayaynu siin doonaa abaalmarintooda iyo waxa weeyaan dhirigelintii kale ee markasku ugu tala galay saaka barnaamijkaas inuu furaynaa insha Allahu ta'ala aynu hanbaliyeynaa dhamaan ardayda oo dhan ee 4 kooxood ee ciyaaraya baan hanbaliyeynaa kulli 4toodu way wareegiye marayaan way kala harayaan kooxdii marka ku guuleysata waynu hanbaliyeynaa insha Allahu oo waxaan leenahay hanbaliyo kubadiina saasay insha Allahu noo furmaysaa halili محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح شنو هذا؟ شنو هذا صلاح؟ ما هذا يا صلاح؟ سلطان البطولة الإنجليزية، هذا هو نجم الكرة المصرية، فخر الكرة.